madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seelici ayaa uu tartamidda guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga kulmiye oo uu hore ugu fadhiyey uga tanaasulay wasiirka ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee jamhuuriyadda somalilan maxamuud xasan sacad saajin oo wakhtiyadii u dambeeyey uu loolan adagi dhex maray. Madashan ay iskugu tanaasuleen labadan mas-uulna waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoonyahan iyo maayirka caasimadda Hargeysa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye maxamed kaahin axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda somalilan, ayaa bogaadiyey madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan ee qaatay tallaabadan geesinimada leh ee xisbigiisa ugu turay. Xisbiga kulmiye waa xisbi weyn oo aad u ballaadhan. Waxaa mar walba xisbiga kulmiye howlihiisa lagu maamulaa tala wadaag, waxaa lagu maamulaa maxaan ku dhahdaayey isqancin. Madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan isla mara ahaantaana ka mid ah xubnaha hoggaanka xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ah, oo ninkii laydhi waan kula tartamayaa ah, go-aan buu qaatay, xisbigiisana wuu ka aqbalay, raggiisana wuu ka tala qaatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu go-aan qaatay in uu isagu tartankaa ka tanaasulo. Waa go-aan dadnimo leh, xisbinimo leh, geesinimo leh, shaqsinimo leh, muujinaya haladeygiisa iyo go-aankiisa iyo tulaalihiisa xisbiga iyo kiisa qaranka intaba. Madaxweyne ku-xigeenku xisbigan golihii deegaanka ugu horreeyay ee laga doortay buu ka mid ahaa, hoggaankii xisbiga muddada dheer ee 12 sannadood soo hoggaaminayeyna ka mid buu ahaa. Wuxuu maanta dhaqaalaysanayaa waa gurigiisii iyo xisbigiisii iyo qarankiisii. Aad iyo aad ayaa xisbigu ugu bogaadinaya anigoo ku hadlaya magaca ku-xisbiga. Madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seelici ayaa sheegay inuu u turay danta guud ee qaranka somalilan iyo horumarka xisbiga kulmiye, isagoo ka sheekeeyey maraaxilkii uu soo maray xisbiga kulmiye iyo doorkii uu ku lahaa. Waxaan halkana maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka somalilan, maadaama xisbiga xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarid oo banaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii somalilan maanta xisbiga kulmiye iyo gobolkayga awdal oo xadaafiir doorasho aada u kala kaxaysay 2017-kii inaan mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin saddexda arrimood markaan dhan walba ka rogay waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga saajin inaan boos uga tanaasulo madaxweynka qaranka. Waxaan ahay daadano madaxweynihii samaroon baan ahay ama awdal baan ahay, marka waxay noqotay inaan idhaaha inaan keyga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday inaan uga ka tanaasulo mudayo. Waan horta marka hore u mahadnaqayaana runtii constituency ayaan ka soo jeeday runtii, oo markaan hawshaa gelin rognay xisbigana gelin xal ka sugnay annagu samankii dammaan go-aanka qaadanay inaan tanaasulo, oo aada iyo aada runtay constituency-ga aada iyo aada ugu mahadnaqayo oo noqday, oo iyaga qudhoodu markay arkeen xisbi kulmiye maanta in sidii aad maqasheen taariikhu maqasheen xaakimkii labada dumar ay isku qabsadee ilmaha anaa dhalay iyo anaa dhalay imiku xaakim kale saari kari waaye yidhi u kala gooya dabeedna tii dhashaay tiri mayaha kala goynin ee u daaya tiri tolkayna gobolnimaasi qaateenoo intuu xisbi kala goy lahaa gabadhaa u daaya tiri ayay noqdeen la kala goyn maaye. Aada iyo aada baan igana ugu mahadnaqaya runtii. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa walaalahayga iyo constituency uu ka soo jeeda walaalkay wasiir maxamuud saajin inay igana xisbiga aday yimaadeen oo xisbiga bahweyntii kulmiye kusoo biireen iyagana waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada gacmo furan taageerayaasha taageeraya intaan kasoo hoosocday. Waxaan leeyahay xisbi waa xisbigeennuune go-aankaasaan qaadanay waa nagu taageertaan walaalihiina soo dhoweysaan idinkuna xisbiyaada ulbahaydeen walaalihiinii soo kordhayna soo dhoweysaan.
مدحين كحينك جمهورية الصومالي الآن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي أي أمهد عليي لبدي مدحويني أي تلاد الدلك وكلك لقوليستي مدحويني هوري أحمد محمد سيلانيو أي مدحوينها هاتن تلاد الدلك هيا الصومالي الآن مسبح عبدي مدحويني هون أرسنتي آذي آذي المهد أول بأن المهد هو كوبادة سينيو مدحويني هوري أحمد محمد حمد سيلانيو وعنقى سياسة سلانكي سو كرسيي رين الميد كيسنا يقاتل لبو كوليستي دي بيش أغس وأنا أدي إلى عفمات كود ديان لها نوم هذا قيوم جايت كونا إن أنا لو أقول يستم شرح لنا نقضي هذا لنا نقضي أنا لبكرة تمام كينا مدحويني مدحوين كل مية كوا ده كقول يستم دورشان نقضي شن سنة كدب لبكرة شن تمام كينا واحد نقضي مدحويني وحلك يوم بنايوم ورجي صاحبي كان بده مجاهدين تلاسوا هالجنتي إنه واحد نية إنه قدسوا موسى بيح عبدو بس مدحويني ما تجوا isagana mar labaad baan u mahad qayaayo isaguna aanu reer meedkiisa qaatay waxaana maanta joogay muuse bihi abdina aanay qaatay inaan sharax mar labaad aanu noqdo tiina mar labaad baan 2017kii ilaahay noo guuleeyay doorashadii mar labaad xukunkii mar labaad xisbiga kulmiyay ugu guuleysto wasiirka ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamuud xasan saad saajin ayaa u mahad celiyay madaxweynaha kuxigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ee u taraasulay isagoo wasiirkuna fariin u diray bulshada Soomaaliland ee ku dhaqan gobolka Awdal oo u faray inay ka shaqeeyaan amniga guud ee qaranka iyo wada jirkooda madaxweynaha kuxigeenka oo gartay inuu iga taraasulo arintii aan isku qabanay aad iyo aad baan muuto ugu mahadnaqayaa waan nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mid ah hadal badanna ka soo galay isagoo u tuuray markaa xisbigii uu moogtahay asaasiyashiisa ka mid ahaa xisbigii uu dhowr iyo toban sano hadalka soo galiyay maanta in uu moogtahay iga taraasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf waxa kale oo mahadnaqaya intii ka shaqaysay isku soo dhaweynta ee hawsha ka siixan weyday madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan waa odaygaygii waa madaxweynahaygii waa la shaqaynayaa mustabeed buu yahay wax dhibaatii ma jirto shicibka awda looxan leeahay waa annakaa iskarab joogna waa annakaa gacmo haysaysanna iyayna xurguftaasi idinla fogaanin waa aan ka howlgallo sidii dadkeenna iyo xisbigaba aan moogtahay hawl inagoo gacmo haysana aan uga hawlgal lahay.